halkan waa degada Muqdisho waxaa la dahfuray sanadkii 1977 qandaraaska dhismaha waxaa la shirkad talyaaniga halka dhaqaalaha uu bixiyay bangiga adduunka lacagahaas waxay ka mid noqdeen deemihii dhawaan loo cafiyay Soomaaliya haddaba 5 sano ugu dambeeyay maxaa ku soo koray degada Muqdisho kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni maalin joob oo todobaadkii marka daawataan Astan TV todobaadkan waxaan ku sugannahay degada Muqdisho halkaas oo aan rajaynayno insha Allah ta'ala inaan wax badan oo ku saabsan taariikhda inaan idinka soo gudbino oo qaarkiin aan dib idin celinno 4 sano ka hor haatan waxa ila jooga Cabdul Qadir Maxamed Yasiin oo in ka badan 4 sano ka shaqeynaya degada Muqdisho barasmaadkii wuxuu ahaa tiryaha badeecadaha maraakiibta haatan waa kormeeraha guud ee badeecadaha ee degada Muqdisho Cabdul Qadir waxaan ku soo dhawaa barnaamijka maalin joog oo ku mahadsantahay Astan TV barta aan taaganahay waxa la yiraahdaa waa bartii lagu soo xiro maraakiibta loo yaqaan Roro Shipka halkan waxa lagu soo xiray Roro Shipka Roro Ship waxa la yiraahdaa maraakiibta aan qaabkaas loo xirin ee loo xiro salka dambe loo dhigo raambad soo dhiganaya ilaa halkaan imaaneysa taasi marka ay noqoto laba wajiga looga faa'iideystaa Roro Shipkaas mar waxaa laga digsadaa konteenaro baabuurtan caadi ay u dhexgalayaan gudihiis ay ka soo qaadanayaan marka labaadna mararka qaar waxaa loogu faa'iideystaa life stock caring xoolaha markii la saarayo raambadaas ayay raacaan waxay ismoodaa xoolaha ayaga iyo dhulkooda dhulkii jooga oo iska doorare gudihiisa waxay ku kala yaaliin meel sections ah lagu kala xirxiro si aysan isku tuuran gudihiisa marka taas ayaa looga faa'iideystaa waxaana noola dhisay meeshaan 1981 ilaa 1982 ayaa Roro Ship positionka la sameeyay kadib maya sideedii u dhisantay markii loo baahdo waa lagu soo xirtaa saasaa loogu xiraa caadigeedu waa lagu shaqeystaa dabcan khabiir waxa taa in muddo arinta ka shaqeynaya dekada haatan ilaa haddana ka shaqeeyay barigii hore waxaa jiray saan ka warhayno casrigan hadda dunida ma jirino dadka waxay ahaayeen kuwa xoogooda maalaha dekada waxaa laga yaabaa in dadka inta shaqaale ka shaqeyn jireen hadda waxyaabaha oo horumar ah oo ku soo kordhay oo shaqaalaha dan u noqday si guud dadkana badeecadahooda iyo waxyaabaha fududeeyay oo aad xusi karto maxaa ka mid ah Berigi hore marka hore inaan soo qaadano ayaa loo baahan yahay qaabkee ahayd inaan isweydiino Berigi hore waxaa la soo qaadi jiray shaqaale stevedores la yiraahdo oo markabka gudihiisa galay ilaa ilaana way jiraan laakiin qalabka maanta ay haystaan ma aysan haysanin maalintii dhan markuu cargo oo general cargo markuu dejinayo maalintii subaxdii 7 o'clock to 16 o'clock waxaa laga yaabaa 50 metric tons inay dejin jireen maana kalifay manpower kaliya la isticmaalay qof xooggiisa kaliya la isticmaalay maaha lama isticmaaleen qalab lama isticmaaleen meesha maanta marka maxaa yimid waxaa yimid meeshii oo laga soo qaadi jiray halkii shooshaminta xarig la soo saari jiray 20 kiish maanta waad u jeedaan u maleynaa 160 arrin ka badanaa la soo qaadaya dhulkii haddana yaa kasii qaadaya waxaa kasii qaadaya forklift oo waqtiga la dagaalamayso raritaanka kooxda shaqaysa fiiri marka berigi hore kooxda shaqayso oo shaminti deginiso maanta oo dhan 2000 oo loor ayay dejin jirta maanta meeshay 1000s ay dejinayso waa sonkor sonkortaas degayso waa palki cargo waa badeecad sidii ciid oo kale loo guray oo sonkor ah waxaa soo qaadaya mashiina soo qaadaya waa kaas mashiinkaas markuu soo qaado wuxuu ku dhex shubayaa bahalkan nectarka ay ku qoran tahay nectarkaasi dhinaciisa hoostiisa waxaa ku aadan mashiin u qaybinayo sonkorta jawaan ku shubaya hadda la toolayo isagiina waa tegi doonaa si aad ku aragtaan hawsha la qabanayo meeshii laga
ما يا شغاله وارسين كلي قبل سن انت كلم ماشينه قيله ماشينه هذا حتن وحن سو غارني حفيزك كابتن عبد القادر او ان مده كشقيني هلكن كابتن عبد القادر وحد فافاين نغ سيسا حفيزكن بايلوتكا يو سيابها او شقاي يوليس وما سنتين استان تي في مركو وريسو او كما سنتين باقشد او سو بوقتن حفيزكا مقدسو بايلوت ستيشن حفيزكا وا حفيزكا كليا او loogu talagalay inuu maraakiibta hago pilotsku shaqadoodu waxa kamid ah inay maraakiibta meelo muhiim ah ugu tagaan kadibna halkaas hoggaanka ay ka soo qabtaan kadibna maraakiibta ay dadka ku soo xiraan shaqada ugu muhiimsan taas waay maraakiibta waxa way xilliga anaga shaqeyno waxa inta badan habeenii maalin waa shaqeyna xilligii maraakiibta iman jiray xilligii dawladda dhexe maraakiibta dadkan lagu talagalay maraakiib yar ayayheed oo 160 mitir meelahaas kan ugu weyn oo jiro oo dhererkiisu la egyahay haddana waxaan maraynaa annagoo tayadeena iska liidato qalabkeena iska liidato dabeelaha oo Indian Ocean-kan ay aad u culus tahay oo dadkeena ay tahay dadka aad iyo aad u culus dhinaca shaqada oo labada xilli oo monsoonka ay dhibaato u keenayso ayaa haddana waqtidan dambe waxaan keenaa maraakiib 250 mitir waxaa ku soo biiray dekedda maraakiib xilligii hore aan iman jirin shirkado badan oo caalami ah oo international liners container liners ah sida Maersk Line MSC CMA iyo qaar kale oo badan marka annaga shaqadaasan qabanaa pilotka shaqadaas uu qabtaa asaana hormuud u ah inay kambaniyadaas u waaweyn ay yimaadaan wadda ku yimaadaan markii ay ogaadeen aqoonteen ogaadeen trial ku sameeyeen correspondence aan wada sameynay kaga hadalnay dekedda siday tahay iyo sidaan u xirayno markaasay go'aansadeen in ay yihiin pilotada la isku aamini karo ee kambaniyadaas saas ku yimaadeen kan waxa waaye waxa la yiraahdaa waxa waaye waa dekedda ilaa 30 mile ayaan wax ka arkaynaa maraakiibta soo socoto kuwa baxayo iyo kuwa soo galayo magacyadooda iyo astaantooda dhan karakteristikooda dhan warbixintooda dhan halkaan ka arkaynaa markay 30 mile ay soo galaan dekedda sawirkeeda halkaas ka arkaysiin sawirkeeda halkaas ka arkaysiin ilinka laga soo gal halkaas waay halkaas la soo marsiyay maraakiibta saas ay ku soo galaan qalabka hadda meesha cagaarta idin kaga muuqato waa bar controlka pilot stationki iyo pilot stationka waa soo jeedin maxaa idin soo baxay bar control marka maraakiibta aaladahaas ay leeyihiin anagana waxaan isku dayn inaan aaladahan scan u keensano iyadoo cidna aysan nagu tabarucin oon jeebkeen isticmaalno aqoontan isticmaalno sida dekedaha adduunka u shaqeeyaan oo kale inaan anaguna u shaqeyno waxaan ku dhex jirnaa daawadayaal markabka gudihiisa waxaa igu weheliya kabtan cabdulqaadir oo ah kabtankan aynu halkan martida ugu nahay sidoo kale markabkan aynu saarannahay wuxuu ka yimid dalka Pakistan waxaa sidoo kale abdiwalaalkeena cabdulqaadir oo dalkaas suuriya ayaa isagana markabkan isaga ah isagana hadda noo faahfaahin doona waxyaabihii kabtanka ah markabkan isaga ah wuxuu noo faahfaahin doonaa imaatinkiisi soomaaliya iyo siyaabihii loo soo dhaweeyey iyo waxyaabihii uu la kulmay ayuu inooga sheekeyn doonaa ana ismi cabdulqaadir كابتن الباخرة أبو مصطفى أو شحنا من ميناء بن قاسم في باكستان وقدمنا إلى مقديشو ميناء مقديشو في الصومال كانت الرحلة يعني منيحة طبعا نادينا البورد كنترول
قبل بساعتين من الوصول ورد علينا وتعاون معنا كويس، يعني دخلنا بسلام وكان بروفيشنال يعني على أعلى مستوى. واستقبلتنا يعني سلطات الميناء يعني كانوا كمان مبتسمين ومتعاونين جدا يعني بصراحة، وبسرعة خلصنا الإجراءات بسرعة يعني خلال ساعة كنا بادين تفريغ. حتى العمال يعني هون بروفيشنال وسريعين يعني ومتعاونين جدا، وبتمنى يعني نرجع كمان لها ان شاء الله. مصطفى او مركب شميتة او حول كارجو جنرال بال كارير، مركب تحوي كل بحان دور نوعه وحاليا بال كارير. بال كارير كانوا حقيقة هذان سكر شميته وحيال هسكار جو محوها وعذيق. مرة كان إيركي سمركو حوا بقول لحد إيوه عشان متر. مرة كان حوا يبايلوه وحيك سوق حيان ميل حوا يسد لح مايل أجرته أفر مايل وبنانكا. مرة أفر مايل مرة كي لوا الغرف تحوا سديت كيلو متر من راس يلا قصوك حيا. مرة كان ماشي لقاها جو ماشي أونواي. This is the command of the ship. مرك ماشي لقى هجا ولو كمان غير لقى وضع ماشي هم غاي حتى هالكل وهالك مرك غلب كي هاي سنين مثل ما تواي فهم سام مرك ها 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 فهمت. على أي حال كم وكم واحد لقى أركو وحوى هاي بدل لقى أركو ده دقائق إنه لقى أركو وحكي كصهر جد لقى أركو هذا على just make a zoom a big make zoom qalabka hadda ku tusinayna soo maan haga haga galay hadda anigu waa leena ayir waliyi marka anaga xafiiskeena ta kaas way kaptan waxa faafayniga siisa dabcan shaqadan kaptanimada ah ee in muddo ayad ku soo jirtay yaani waxyaabaha ugu qatarsan ee qofka xirfadan iyo hooshan ka shaqeynaya uu la kulmo xakamida ya xakamida dibaatooyinka la kulmaan ha qofka dibaatooyinka xakamida shaqad uu culus waay sawta dekit mikr shaqeynaya oo pilot oo hawaay بناكن واتان خور وسو شيغي و علستاه بد يا جهاديسا جرنجر حرقا كريسا جنبي كسو كريسا بد وي عياريسا حدنا ماركا سو وديست ستريس سانجرو صوت مرك مرك بريك ملح لكن بايلوت كو حلقه ربا انتو سدكد سو اادين مرك انو هلكاس بناكن كسو كنترول او كنترول او غادو حالديس وعربا طبعا مده دهره سو شقينيسا ولينا هدا dalyar oo islaata ku jirta dabcan ma jira jiil asleedahay waxay ka mid noqdaan kuwa adiga iyo dadka lamidka bedeli doona mustaqbalka hawlahan hadda ah sidoo kale ma jira dad asleedahay maanta oo tababareysa ama arday ku aho mustaqbalku bedeli kara ma jira todobaad jibto oo meel fiican maraayo hadda marabka weyn adiga halka ka soo baxay kan banaanka u jiray ka halkaas ku xirnaa ragga aan wax baray halka ayaga kasoo kaxay halka uu ku xirinayo ayaga keen maraakiibtan way bixiyaan todoba nin way aadambida seminar ku maqan oo Mombasa jiro min hadda uu ku jiraa workshop kale waxa way oo meeshan uu jiraa shaqo meel fiican ma sameeyo meel fiican ma raayo illa ay toban sano wax aan wax qoriyaa toban sano wax salaan maaha bayro dhiman wax salaan maaha waa dalacay waa ibuubsi maaha dakadan waxay rtaa labad galiyadeed ina ilaalis ina shil galin dakad ina iska xirin albaabka sir idlaacsiima ah waad dalacay buubsiima ah dakad daayir haday qab tiraado halkii laga baxaya marka Cabdi Qadir maadaama hadda Soomaaliya aan heysan dhul baaxad weyn la aan heysano biri ah dadka khubarada ana ku jirto ma dirtaa wax tala bixin aad soo jeedaseen oo balaarinta oo kala dakad wani waxaan ku boorinaa ganacsatada iyo dawladda inay culayska saaraan intay dakadan si jirto oo waqtigeedi laga gaarayo maadaama raakiibta ay way adduunka ay weynaadeen dakadan ma xamili karto raakiibta baa xad la waweyn in marka Soomaadu waxa ku maadaa muurasho dugud ku jiro oo gud kala raasada markaas dawladda iyo shacabka Soomaalida iyo ganacsatada intii daneeyay suuqan ka cusanahay marka inay dakada kala sii raadiyaan xayaftu asdeer aan leenahay meel is dakadka noqonaynin waa yar tahay haddana waxaan ku suganahay xafiiska maare ku xigeenka dakada Muqdisho Dr. Cali Haaji
دكتور واحد ففهين نقصي سا شنتي سنة قدام بيسي دكدة قال هذا مقدسه محاكو ساكر لي محاس كم ذهور مرة ذا أتيك سنة سنة وحيابها دي أن حصو لسمي سنة ذي قدام بيسي هور مركا واحد كم ذا دكدة أو محل على بلارية أما ضيع تير لجوس بيسك على دام إرادة صوبت أدكدو أدكدو كان تنصنع ترى محل إذا مدة بدن صاحة كم غنت شقة بربضون سو جاري مراكب يقشن بدن جلين ضيع تير عن هلا مدة أنت سلك لنا استعمالي مركو حيبان لسمية واحد كم ذا أو أدلو حسي كر أبي حد له إن لسمية واحد إرادة قريب لو طلق علي إن كونتينر هذا اللي جوا أو لو يقعد إنه كونتينر يد قريب تاس أو كجواب يسه سبدل كصعدة إيه إن باهي بدن أيك جرت كونتينر هذا إن كونتينر إن كونتينر اللي كانوا أما محل إيه هذا أيك جواب تباهي ذا إن بدأ عدا إنت بدن يما ذا إن يهين كوا أو محل إيه هذا كونتينر اللي كانوا وحيابها كله لسمية وحكم ذا وهرم هذا لسمية إن قشن صار يضيع تلو سمية مرسوين كأما ما لا يكسر حيتان مراكبته ودنا محلي هذا اسمه دنا عم حيابك ولا لسمية وحكم ذا وأد لو جبه هنا ويششك وحلو جد جيو ويششك إنه عيك للدول له كم ديهن كوا وحلو جد جيو وعسره وكنت أنا هذا يو حياسيد فضت وش غيكره شقد عسي دق دق هو ذكره وحكى له كم ذا كوا محلي هذا كقعدة المحل اللي راه هذا كنت نرى هذا برحلاتك قاعدة بابور تسارة وحكى له كم إذا وعدين أغلب كيان جوجي راه وحكى كم إذا سيدا سوكله بابور تكنت نرى هذا حمبارت سيدا سوكله وحكى له كم إذا سيف تيجي وحياة قصية وكم إنت هاي دبدمسية ذا يو أمبلاسية ذا يو على بكله أو محل ذك ده حوله هذا فوضي أنت أصلاً كسر قبل جبيننا برنامج كيني مالين جوج وعن ما أنت كسر بغني ذك ده مجال هذا مقدشه انتن برامج كان مد لما ذكوك المدونة ولكن علي محمد جله وإذا كنت تجاه السائل بتقليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.